الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بإذن الله جل وعلا وحان كليب كان قابن أن كغو الرمي الدوانا مهمدة وقتها وقتك مهمد آدي آدوين بولية وقتك واشي آدي آدو قالية waqtigu waa sheyga ay ku xidhan tahay qofka guushiisa iyo guuldaradiisa adduun iyo aakhiraba. Adduunkan aynu joogno waxaa guuleysta oo hadafkiisa ka midha dhaliya qofka waqtigiisa maareeya oo ka faa'iideysta. Qofka waqtigiisa ka faa'iideysan waaya waqtigiisa dayaca, waqtigiisa lumiya, adduunyada guul kuma gaadho. Sidaas la mid ah aakhiro waxaa lagu badbaadayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa kadib waa waqtiga iyo kolba sida looga faa'iideysto. Waxaynu dhammaanteen ognahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana keenay jaanisna uu nagu siiyey. Adduunka waxaan u noolnahay wax weye waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelino, waa inaynu aakhira u shaqaysano. Liibaanta aakhiro iyo guusha aakhiro waxay ku xidhanta kolba waqtiga Ilaahay qaybiyey sida looga faa'iideystaabay ku xidhanta. Qofka ka faa'iideysa jaaniska Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunyada ku siiyey khayr uga faa'iideysta ayaa maalintaas badbaadaya, jannada iyo nimcadeeda ku guuleysanaya. Dadka laakiin waqtigooda lumiya, waqtigooda ku ciyaara, bilaash iyo dhayaldhayal ku lumiya, ama macaasiba geliya walciyaadu billaah, dadkaasi way qoomimayn doonaan. Qur'aanka akhriya, qof kasta qur'aanka akhriya waxa uu arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo warramaya dad guuldaraystay, dabeetana calaacalay, oo wax weeye markaa tamaneeya in adduunyada markaa lagu soo celiyo. Law anna li karrat fa akuna min almuxsiniin, yacni kii guuldaraysa waxa odhanaya haddii hal maru laysoo celin lahaa allayle waan isa soo sixi lahaa, muxsiniintan ka mid noqon lahaa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waramay qaar khasaaray walciyaadu billaah, dabeetana marka geeridu ay ku timi waqtigii loogu talagalay uu ka dhammaaday calaacalay, ku calaacalaya rabbi rajicuun, rabbi rajicuun, Ilaahay wuu celi, Ilaahay wuu celi, jaanis labaad Ilaahay wuu sii. Muxuu markaa doonayaa? Waxa uu leeyahay Ilaahay wuu celi, lacalli acmalu saalixan fiimaa taragtu, waxaan mudanahay inaan camal saalixa la imaado wixii aan ka tegey muqaabilkii, bimacnaa wixii aan soo halleeyey iyo waqtigii aan soo lumiyey
ayaan ka faa'iidaysanaya ilaahu celi, sidaasuu ku calaacalaya. Maxaa si lagu jawaabayaa? Waxa uu ilaahay subxaana wa tacaala odhanayaa, kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmaduu iska yidhi, waa kelmaduu isaga hadlay. Macnaha jaanis labaad oo la siinaya markaa ma jiro, fursad labaad adduunyada lagu soo laabanaya markaa ma leh. Marka sidaas daraaddeed ayuu alaxiba, waxaa la doonayaa waqtigaas muxadadka ah ee inagu socda inaynu ka faa'iidaysano. Ilbiriqsi kasta ama sikin kasta oo dhacaba cimrigeen ayuu markaa ka dhacaya. Saacad kastoo ku dhaaftaaba maalin baa lagala xisaabtamaya. Daqiiqad kastoo ku dhaafta maalin baa lagu weydiin doonaa. Bil walboo ku dhaafta ama toddobaad kastoo ku dhaafa marbaa markaa lagu weydiin doonaa. Sanad kastoo ku dhaafa dibbaa markaa lagu weydiin doonaa. Cumrigaaga si guud wixii aad ku soo dhammaysay ayaa maalinta qiyaama lagu weydiinaya. Si gaara waxaa lagu weydiinayaa shabaabnimadii iyo da'yaraantii, wixii aad ku dhammaysay ee aad ku baabiisay ayaa si gaara markaa lagu weydiinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofna waxaan gomadiisa dhaqaajin maayo maalinta qiyaamaha ilaa afar su'aalood markaa uu ka jawaabo. Afar su'aalood baa la weydiinaya, afartaas su'aalood laba su'aalood baa waqtiga la xidhiidha. Mid waa su'aal guud oo qofka la weydiinaya cimrigiisa wuxuu ku dhammeeyey, masalan hadduu 60 sano soo jiray oo adduunyada kusoo laastay, ama uu 50 sano adduunyada kusoo noola, ama 40 markaa lagu siiyey, intii baa la weydiinaya. Waxau ilaahay weydiinayaa 40-kii aan ku siiyey iyo 60-kii aan ku siiyey maxaad kusoo qabatay. Si gaara waxaa la weydiinayaa qofka yaraantiis iyo shabaabnimadiis, dhalinyarnimadiis. Yacni qofka markuu qaangaadho ilaa 40 ayaa markaa la yidhahdaa waa dhalinyaro. Intaasaa si gaara la weydiinaya. Waxaa lonaya dhalinyarnimadaadii iyo jirkaagu markuu ishaystay bal maxaad markaa ku dhammaysay. Qofkii wax weeye waqtigiisa ku gebagabeeyey khayr iyo wanaag, jawaab fiican buu maalintaa ka bixinaya. Qofka laakiin isagu waqtigiisii dayacay walciyaadu billaah, maalaayacni ku dhammeeyey, soo jeed iyo laqwi ku dhammeeyey, dhaleernimadiisiina cisyaan iyo tamarud Rabbi subxaana wa tacaala uu ka fallaagoobay ku dhammeeyey, maalintaa iyada markaa kaasi waa guuldaraysanaya, aad iyo aad markaa guuldaraysanaya. Marka walaalayaal, qabla fawaati alawaan, inta aanu waqti naga tegin, intaynu jaanis hayno, intaynu caafimaad hayno, waqtigeenaynu ka faa'iidaysano. Waqtiga qiimihiisa waxaa garan kara qofka wax weeye mashquulay. Haddaad iminka aad gacan bannaan tahay, aad jaanis marka aad hayso, oo wax weeye wax weyna ku mashquuliyay xilal waaweyn ilaa aanu qorta kuu surin, aad jaanis hayso, waxaa lagaa doonayaa inaad ka faa'iidaystaa markaa lagaa doonaya. Waqtigaa ku maraya bilaashiyaanu ku dhaafi, bilaashiyaanu ku dhaafi. Dad fara badan oo walaalaheena ayaa waqtigoodii lumiya, qaarkood baa ka calaacala. Qofka waqtiga ka calaacalaya iimaankiisa markaa wax weyaan aan waxba ku noolayn. Qofka muslimka ah adduunyadan hadafkii loo keenay iyo ujeeddadii loo keenay fahmay, maalinta weynee soo socotana ku tala gashan, ilaahay la kulankiisana ku tala gashan, waa waxaan dhici karin inuu waqtigiisa ka calaacdo, inuu yidhaahdo waqtiga igu batay, waan caajisay, waqtigiibaa igu batay. Dadka noocaasi wax weyn ma aysan fahmin. Qofka laakiin isagu fahmay, noloshan fahmay, fahan dhaba fahmay, mar waliba waqtiga ciriiri buu ku yihi, mar waliba waqtigu ciriiri ayuu markaa ku noqonaya. Dadka wax weyn adduunyadan sababta loo keenay iyo hadafka ka dambeeya fahmay, aakhira ay u muuqato wax weeye waxay temeneeyaanba ay jeclaysanayaanba, dadka gidaarada fadhiya waqtigooda dilaya, haddii markaa wax waqtigooda ay kala wareegi kari lahaayeen inay kala wareegaan, imisa ayaa markaa jeclaan lahaa dadka gidaarka fadhiya waqtigooda dilaya, haddii maanta waqti inta lacag la bixiyo waqtiga la kala bedelan lahaa ka bedelan lahaa tiro male, imisa inaga mid ah ayaa waqti gidaarada ku lumiya.
qaarkood baa maqaaxi fadhiya, koob shaah intay cabbaan bay gidiga maanta halkaa ka qosliyaanoo yacni aanay waqtigooda ku xisaabtamayn. qaarkood baa laga yaabaa inay tifigoon hor fadhiyaan, ay kolba wax wey markaa remote-ka ku bedbedelayaan channel markaa kolba ay geysanayaan, oo mid waliba markaa wax wey uu xoogaa daawada dana uu bedelo. qaarkood baa laga yaabaa social media-ha una mashquul ku yihiin 24 saacadood bay ku jiraan, dadka qaarkood baa habeenkiina ku jira, wax weyn maalintiina ku jira. haddii wax weeye markaa mar kastaba ku foogan, dadkaasi ma aysan fahmin qiimaha waqtigu leh. inay sidaa waqtigooda u dayacaan waxaa keenay waa inay fahamsaneen. qof kasta oo dareensan daqiiqad kasta iyo waxa sekin kasta iyo saacad kasta oo qofka soo maraysa, in wax weeye maalin su'aal laga weydiin doono u maleyn maayo inuu waqtigiisa dhayal ku dayacay. waqtigaaga ha iska lumin. waxaa lagaa doonayaa ama dhammaantana laga rabaa waqtigeenna waxna anfacaya inaynu gelinno. nacam, waxna anfacay fid daarayn, labada daarb waxna anfacay, ama ugu yaraan mid ahaan yacni waxna anfacay shaygan aad waqtiga waxnaad waqtigaa gelinaysaa waa inuu ku leeyahay manfaco aakhiro. waad akoonkaaga aakhiraad ugu shaqaysanayso, ama waa inaad shay ku anfacay adduunyadaada waa inaad gelisa. xataa waxa weeye dadka adduunyada iska daba carara haddayd ay cibaado badnaaninbe dantooda adduunyada wax weeyaan ku fogan baa dhaama kuwa wax weeye iyagu aan meelba waqtigooda gelin, waqtigooda gubay, waqtigooda dilay siyaasad, fadhi ku dirin iyo dad iyo xan iyo balaayo wax weeye markaa waqtigooda ku luminaya, kuwaasaa markaa dhaama. waqtigeenna waa shay aad iyo aad u qaaliya. waqtigeenna yaanaan bilaash wax weeye markaa ku luminay. haddaad doonayso inaad horumar gaadho adduun iyo aakhiraba, waqtigaagaasi ku xidhantahay. dadka adduunyadan aad arkaysaan horumar gaadhay, cilmi fiican yeeshay, ama dhaqaale fiican ka urursaday, ama meel fiican gaadhay, waqtigooda ka faa'iidaystay. wax kale oo wax weeye marka ay ku dheeriyin ma jirto. maskax wax weeyaan taada ka badanoo saarnayd maysan jirin. waqti wax weeyaan waxaa laga yaabaa inaad qofkan wax weeyaan horumarba gaadhin ka waqti bataa laga yaabaa. marka waxaa la doonayaa inaynu waqtigeenna waxaan ku faraadeegno oo aynu waqtigeenna ka faa'iidaysano. waxaa lagaa rabaa inaad cibaadooyinka aad waqtiga kaga faa'iidaysato. daqiiqad kasoo ku soo marta cibaadalayaani ku dhaafi. saacad waqti aad wax weeye markaa ilaahay u cibaadaysanayso, xilli aad salaad iska tukanayso, xilli aad sunnayaashii aad la imanayso, xilli aad kitaabka ilaahay akhriyayso, xilli aad wax weyn iska wardiyayso intaad fadhiiso subxaanallah walxamdulillah walaa ilaaha ila allah, xilli aad wax weeye xalaashaad ka shaqaysanayso. eeg, waxaa lagaa rabaa waqtigaagaas inaad cibaado kaga faa'iidaysato. daqiiqad kasta iyo wax weyn sekin kasta waxaan aaminsan inaad cibaado uga faa'iidaysan karto. sekin kasta wax weyn shay ilaahay ku dhoweeyabaad ayaad gelin karaysa adigoo adduunyadaada ka shaqaysanaya oo iska tabacanaya. ayaa waxaa lagaa rabaa inaad wax weyn niyo saalixa la timaado. qofka wax weyaan camal mubaaxa oo uu markaa noloshiisa ku dhacsanayo wax weyaan markaa gelinaya niyad fiican iyo qasdi xasanana markaa raacinaya, ilaahay subxaanahu watacaala xaggiis ajir buu kaga helaya. leanna inama alacmaalu biniyaad buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waa uu niyadu. waxaa la arkaa dadka wax weyaan markaa ahlulmacrifa ahlutaqwa, dadka wax weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala doortee xulka ahi hurdadoodaasi ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaadaan. hurdada soo shay iska caadiya maaha dadku iska wada dhacaan, hurdadaasaa lagu kala tegaya. wax weeyaan qof ayaa hurdaduu gelayo ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanay, midna wax weeyaan sidaa baahaymta laga yaaba adaynu isna istuuro oo bimujarilaada wax weeyaan waa wax waa iska nasanaya relaxation baan qaadanaya istiraaxa inuu iska yidhaa, midna wax weeyaan wuxuu u seexanayaa inuu jirkiisu wax weeye markaa tacabkii markaa ka nasto, salaatuleysh iyo cibaadooyinkii markaa wax weeyaan iyo salaada subaxu si fiican markaa u tukado isagoo markaa niyadda taa ku haya ayuu sariirtiisii tegaya, ajir baa markaa u socday.
midina wax weeye wakaas waa istuuraya. Markaa wax weeye aynu baarakallahu fiikum waqtigeenna aynu ka faa'iidaysanno, waqtigeenna aynu wax weyn cibaado kaga faa'iidaysanno. ilaahi jalla wacalaa wa min raxmatihi waxaa ka mid inuu cibaadooyinka wax weye marka inuu farabadi intaasoo wax weyn noocyo cibaada waxaan oo cibaadii waxaa loogu talagalay markaad mid aad si aad uga yara caajisto inaad mid kale gasho. faidaa faradta fansab baa la raba, markaad cibaado ka dhammaato mid kale inaad gashaa la doonay. maanaad waxoogaa wax misaaig markaad soo gasho aad waxuun salaada aad qac ka siisan aad tiraahdo cibaado waan dhameeyey dabeetana aad dibadda u boodo waxaad doonto ku hadasho, taasi lama rabo. waxaa lagaa rabaa cibaado markaad ka baxdo mid kale inaad gasho. maalan qur-aan baad akhriyeysay waad daashay, markaad waxoogaa aad soo yara istaagto wax weeye markaad wardigii kale bilow. kiina waad waddo waad ka yara caaji sooma salaad sunnaha iska tugo. waad warkaa yara waday waxay kutubtaa cilmigaa iska mutaalacayso akhriso. wax weeye waa intaba waad ka caajistay intaad soo yara kacdo ummaddaa gidaarka fadhida ee ilaahay subxaanahu watacaala caasees. cibaadada baan usoo kacaynay waqtigooda gubeeya kelmad wax weeye markaa ku dhawaana adoo ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya, iyagana markaa rajeyn inuu ilaahay subxaanahu watacaala miftaax iyo fur uga dhigo. waxaad samayn kartaa wax weeye qaraabadadaad u tegaysa aad soo xidhiidhin, faamilkaaga yaayaad waqti markaa wax weyn aad la qaadan. waxaanoo dhan waa cibaado, waxaanoo dhan waa cibaado. dadku waxaana markaa fahmin cibaadada tacriifkeedii ayaaba dad fara badan aysan fahamsanayn. cibaado waxaa la yidhaahdaa waa ismun jaamicu likulli maa yuxibu llah wayardaa min alaqwaali aldaahirati waalbaatina. cibaado wax kastoo ilaahay jeceli ayaa markaa cibaado la yidhahda. wax kastoo ilaahay subxaanahu watacaala jeceli waa cibaado. markaa wax weeye cibaadooyinka faraha badan inaanu kolba mid ku mashquulno ayaa markaa la doonaya, inaanu waqtigeenna wax weyn weerar ku ahaano ayaa markaa la rabaa. ma aha inuu waqtiga adiga weerar kugu yahay. haddaad is aragto waqtigu adiga weerarba kugu ah, isogow inaanaad qumanayn, raggaragga inaysan ka mid ahayn, dadka adduunyadan ujeeddada loo keena gartay ee ilaahay subxaanahu watacaala doortay ee xulka ah ka mid ma tihid, haddiiba waqtiga adiga weerar kugu yihi, sidee waqtiga weerar kugu noqonaya? macnaha in waqtigiiba adiga intuu kaa badbato aad meel aad gelisaba weydaba oo qofku yidhaahdo wax weye meelay saacaddu soconeynba waa sidee. dadka qaarkood baa isa waqtigiibaa wax weyn soconla, waqtigiibaa dhaqaaqila, haa dabeetana wuxuu leeyy bal meelahaasaan soo marmarayay waan xoogaa bal waan soo yarashee sheekeynaya maxaa dhacay maxaa waqtigaan kulluminaya. qofkaasi wax weeyaan maqruur, waa qof wax weyn dagan, waa qof wax weyn noloshii aan fahmin. waxaa la doonayaa waqtigeenna inay inagu weerar ku qaadno, in inagu markaa wax weyn ku xisaabtanno, aynu waqtiga inagu dagaal aynu ku qaadno, aynu wax weyn daba soconno, aynu xisaabtanno. walaalayaal, ma jecli hadalka inaan dheereeyo, waqtigu waa shay runtii aad iyo aad u qaaliya. intaynu adduunyadaa joogno fursad baynu haynaa aynu fursadda iyo jaaniska ka faa'iidaysanno. waxaa waqtiga qiimihiisa dareemaya qofka fursadba waayey aan la siinin. waxaa dareemaya qofka wax weeye markaa dhintay oo camalkii ka istaagay waqtigiisan aan ka faa'iidaysan ayaa markaa wax weyn dareensan. waatan soo qadinay qofka adduunyada ilaahay kaga faa'iiday waqtigii ilaahay siiyey ilaahay ku raali gelin waaya jaaniska ka faa'iidaysan waaya inuu markaa calaacali doono maalinta qiyaamaha wax weyn calaacali, marka wax weyn guuldaraysto uu calaacalay. intaanay taasi nagu dhicin aynu waqtigeenna ka faa'iidaysanno. ta kaleeto aynu dareensanaano saacaddiina dhaafta iyo minidkiina dhaafaaba inaynu xagga aakhira u sii socon, inaynu xabaal ku sii socon. godkaa mitirka ah ayaa markaynu kusii fogaan. dadku waxyaabo kale iska dhaadhiciyaano oo waxaan takhtiidaad iyo balaan iyo qorshe iyo yacni ayuunbaa markaa waxa lagu jiraayo ka anama qofku wax weeye aaminba uu ka yahayba wax weeye geeridii, taas waa khalad. waxaa la rabaa inaynu timetablekeena iyo wax weeye markaa waqtigeenna aynu ku darsanno markaa geerida. waa shay runtii ku anfacaya, waa shay mujarab oo la tijaabiyey. haddaad doonayso inaad wax weeye marka aad waqtigaaga aad ku xisaabtanto waxaa lagaa doonayaa jadwalka gidaarka kugu dhegsan, timetablekaaga from bed to bed aad samaysatay yowmiga ah, xagga hoose kaga qor almowt ugu talagal
aroorta markaa soo kacdo jadwalkaaga eegayso almowt waa inay ku dhacdaa markaa ishu wax badan bay ku taraysa almowt xagga sare ku qoro markaa taa aragto waad xasuusnaanaysa waxaad dareemaysaa sikinkii ku dhaafaaba inaad xaggeeda u socoto meel kale uma socotid shalay iyo maanta maantaad geeriga dhowday maanta gelin kar iyo imikaynu joogno imikaad geeriga sii dhowday hadhow talamaad uga sii dhowaanaysa minitkii ku dhaafaaba xaggaasa u socota markaynu ku xisaabtanno aynu waxwey markaa sida aynu waxwey waqtiga u fahanno waqtigeenna aynu ka faa'iidaysanno waqtigaa bilaash ina dhaafaya ee waxwey markaa bilaash iska lumaya aynu waxwey markaa iska ilaalin walaalayaal inta waxwey ka dhacsan qiimaha waqtiga aan dareensanayn waqtigooda dayacayana cid kale uma maqna innaga wax weeye inta ilaahay fahansiiyey ee ilaahay subxaanahu watacaala baraarujiyey ka baraarugsan wax weeye markaa haflada wax weeye inay inta kale baraarujisaa markaa la doonaya weliba dhallinyartan si gaara farrintan gaarsiinaya wax weeye dhallinyaro waqtiga inu ka faa'iidaysanno inta ugu badan dhallinyartu waqtigooda waxay ku lumiyaan waxaan nafciba lahayn adduuni ardaygii loogu talagalay inuu wax soo akhriyo uu wax mutaalaceeyo camalulmaysilkii ka shaqeeyo wax akhristaaba waaba maqan yahayba jaatinbuba ku jiraaba waxaanu aragnay qaar galaas fadhiya oo macalinkoodii cashirka sharaxayo iyana hoosta wax kaleba ku fooganba taas aynu iska dayno aynu waxwey markaa dareensanaano qiimaha markaa waqtiga sheega marka qiimihiisa la ogaadaaba lagu dadaalaa maalan waa waxwe ku far adeegaya waayo qiimihiisu ogaanaya sidaas awadeed hadalka malaha waan badiyey ducalaanbu hadalku tarmaa inaan intaa ileeg hadlo gumaan talagelin fariinta aynu isgaarsiino waqtiga aynu waxweye markaa ka faa'iidaysanno fariintan idinkaga tega waxay tahay waqtiga aynu ka faa'iidaysanno aynu ka faraqabsanno taymkaana la siiyey aynu markaa waxweyn haysanno ayay ku xidhan tahay guusheynu waxweye fi daarayn labada waxweyn daaroodba tan adduunyadana jaaniskaaga si aad uga faa'iidaysato ee ku xidhanta guusheed ta dambe rasmigaana sidaad jaaniskan uga faa'iidaysato ayuunbay markaa waxweyna ku xidhnaanaysa haddaad jaaniska ka faa'iidaysatana waxaad noqon min alfaa'iziin haddaad waxweye marka aad jaaniskaaga waxweyn dayacdana dee waxweyan kuwa khasaaray ayaa markaa ku biiraysaa walciyaadu billaah inahaas baan waxweye markaa kusoo koobaya wajazaakum allahu khayran صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين